haweenka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa baroordii u sameeyay haweenka Soomaaliyeed ee loo geystay tacdiyada waxaana ka soo qayb galay haweenka ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta ka socota maamulka gobolka Shabeellaha dhex ee ka degmada Jowhar waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka socota maamulka Hirshabeelle iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd maalinta ururka waxaan ugu horeyn munaasabada baroordiiqa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtaar Baari. 8 Maarso ee shalay ku beegnayd bishaan oo dhan waxaan leenahay hambalyo waa maalintaas maalintii haweenka. Waxaa farxad weyn noo ah isku duubnida haweenka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha dhexe. Maalintii haweenka adduunka. 8 Maarso waa maalin qiimo weyn waa maalin laga xuso caalamka oo dhan qaasaan Soomaaliya oo taariikh weyn ku leh jiritaanka ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo maalintaas weyn iyo munaasabadaas weyn ee 8 Maarso haweenku waa kuwii noo dhaxay waa kuwii na dhalay waa kuwii nala dhashay gabadh walba meesha ay taaganta waxaa looga baahan yahay in ay u dadaasho meesha ay ku dhalatay meesha waxaan idiin sheegayaa waxaa badatay gabdhaha xadgudubka lagu waxaan leenahay gabdhaha meel kastoo aad joogtiin Soomaaliga xiriir inaad samaysay waxaan maqli jirnay gabar ayaa la faraxumeeyey maanta waa la dilaa ninka faraxumeeyey waa mahadsantihiin waxaan idiin sheegaa meesha nimanku ay ka toogtaan nimanka faraxumeynta u geysta haweenka waxaan leeyahay gabdho badan oo astaahila oo askara ee qoryo wata aad ku jira gabar ninkii furxumay waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa ka xunnahay dhacdooyinka ka dhacay ee gabdhaha lagu furxumay haya waa ka soo horjeednaa ma ogolin sidoo kale waxaa madasha baroordiiqa ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed daqare waa maalin weyn waa maalin u astaysan ama aan dhaho bil u astaysan haweenka soomaaliyeed iyo kan adduunkaba waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa idinku hambalyaynayaa maalinta haweenka soomaaliyeed hambalya ayaan idin leeyahay hambalya kadib haddii aan dib u fiirino taariikhda haweenka soomaaliyeed waa taariikh aad u weyn hadday noqon lahayd halgankii xorimadoonkii haddii ay noqon lahayd inta dowlad la'aanta ay haweenka kaalintay ka qaateen waa lafdhabarka ummadda soomaaliyeed ayaan leeyahay waxaan leeyahay mar labaad hambalyo ayaan leeyahay haweenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kan soomaaliyeed haddii aan middaasi intaas kaga tago waxyaabihii hadda laga hadlayay ee ahaa kufsigii waxaan leeyahay waa arrin aad u xun kufsiyada dhacayo waana cambaaraynaynaa sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa gudniinka fircooniga ah inuu yahay asigana mid la mid a kufsiga waxaan leenahay waa arrin aad u xun haddii aan middaas kaga tagno dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro ama maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ka bixi kara waa haween urweynaha haweenka gobolka Shabeellaha dhexe asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan u hambalyaynaynaa haweenka adduunyada oo ku dhaqan oo dhan marka xiga waxaan u hambalyaynaa haweenka Soomaaliyeed kadibna waxaan u hambalyaynaa haweenka Hirshabeelle kadibna waxaan u hambalyaynaynaa haweenka gobolka Shabeellaha dhexe maalinta lagu asteeyay xuskooda sanadkiiba waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo inay helaan cadli wixii oo dhib ahoo jiro iyaga xaggooda ahoo tacadiya in ilaahay ka saaro ayaan maaragtayna taasna ilaahay aan wabaryayna ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe Madiina Cadow waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobol heerteg iyo heer federaal waxaan ku salaamaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacd salaam waxay tahay ujeedadaynu maanta oo 8 Maarso farxad leh waa soo marnay maanta waxay noo tahay maalin mugdi oo madow waxay noo tahay dad dhallaankoodi loo adeegsaday hooyo wiilkeedi loo adeegsaday qarxiyaa loogu soo dhiibay kufsigiyaa loogu soo dhiibay waa wax xawilan waay
ummada Soomaaliyeed meel kasto joogto waxaan leeyahay arrimahaas fooshaxun meel ha looga soo wada jeesto loo soo wada jeesto Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV.